انت قفود برعدنمي وقرنتهي ما ملي كرتي قدومي قفل قتي ملي برعدنمي سيداد وحا وباهنتهي ددكو وا اني بنانك جوغان ني غورغيس كو جيرو او لوغو سو ويرر برعد سو كو نقن كرا ايدنت ان لوغو تلمام وايه ايدنت قلب كسي ان لفسر وايه برعدنمي او سيداس اي مالنتا جيدكاس اي استاغت وحا سا دعد كانا دعد هدي لبد تليفون dadkii oo lagu tumay oo inay taleefanka qaatay oo burcadnimo laga wado inta kale maxaa burcadnimo lagu eedeeyay gudoomiye arintaas arin waxa way eedeenti inay ku cadahay ko la fakash hub aliyri qaar hadda maxkamada ma sha Allah si wanaagsan ugu wareysatay qaar hubkood ayaga wato qaar hub ma wadanin qaar ayaga hub haystaan laga soo qabay hubka mar hadii la fakash hub wa hubku number qodobkiisa la sheego midimiya toreemiya ay madfacmiya bazookmiya wuxuu yahay lama sheegin hub aan la iska dhaha hub lama dhigi karo gudoomiye hubku waa magac balaaran marka waxa loo baahanyahay inay cadahay oo laga soo qaado ciidanka ka tirsanay hubka numberkiisa hubkaas la fakatay laakiin in jidka la maray hada la soo qabto oo hub uligiis buday anin hub aniga iibsada dhahay hubka arintaasna waa arin caam ah gudoomiye waxa loo baahanyahay xeeladanta in loo canaanto inay soo saxdo waxyaabaha soo kale caadi inay ka dhigatay hub ma aha hub hub waxa uu amad qana wax ka saan naqan karo mid yar ama qor yar inta ku wato maxaar ah hub naqan karo waa naqana dadka lagu muuda darajada jananka jananka darajadiisa waa darajo ciidan heer madaxweyne wax baabiyay oo halkaan lagu sheegay malaa sababtu waa maxay ciidan heer madaxweyne ma baabiin karaan shacabka heer madaxweyne warqad ku soo baxday ما باب إنكر يا باب إنكر إسلام مدحويني يا كنا قم كرو أما مدحويني كله أو قبتي إمالي درجة دان ربع مركينا أصول لابتو سيداس درادة وها عطسنا صاحب كي نوسو قبن قبينا إن آن مرنبا لا إهمالين دادك أفر تقفى كود انت ماشاس أو دين عسكر انتي دين عوالا شاقي تضبط قفر كود أو عنتي أيضا محكمة دون أي قيمسو قبن قبينا صاحب كي أسوق قبن قبينا محكمة دون ما سنت إن حفيز حيرالنتي محكمة عدم هذا الحلو عدينا يا إن شيخو أحمد علي وسن كم الدهين كنا جرين عيدن جحوق ذلك الصوماليات حضنا حفيز حيرالي جودة قلنا حفيز حيرالي جودة عدم هذا قلب كسيدا بحكوسه إذا إن شيخو أحمد علي إنه كحد جد بي قدر بقول سعاشني أفر يا قدر بقول سعاشني شن أو أزجري أزجري دعوعي أزجري أزجري دلي ضد معقولين النهاية dad way arganahay wax walba la og yahay wax walba wax laga baari kara buugaag ama internet hubsi wax balaad dollar ah adduunyada maba ka jiraan ba horta qofkii lacag madaw jirta dhahayo aniga arintaas waa dhor jeeran baaray waa isoo martay waa arkay wax la dhaqay been waa inda sarcaad waa west african ka ku qarabto lacag dollar madaw ma jirto dadka nigerianka waxa ku qarabtaan ayaga soo suubi dadka masaakiibinta laga dhaca sida ma aqaan ayuu tolay qof hadda ka inta lacag lagu siinayo waxa west africa loo qarabtaa ma lacag waraaqahan meeshii yaal amal laga suubiyo ma lacag dollarka boqolkii 70 shan waxa ka suubsan tahay suuf boqolkii 70 waxa ka suubsan tahay london waa material la yaqaano oo waliba xitaa dharka laga suubiyo lacagta si adag si fudud kuma jeexanta lacagta dollarka marka shaaro kale la mid tahay shaarkan aan wadada line waay dad ka tan wadaan marka laba mid ah lacagaha ama Soomaaliya ama lacag Afrika ee subsidan qaar kood waxa kale ku sii jira waxyaabaha security ku sii dhex jira jira lacagta dollarka guriga generalka uu degan yahay maxkamada waa nala fiirsatay dadweynahaana way nala daawadeen guriga dhinaciisa bidixda ah tabakaaya ku taalo oo jingad ah meel ay tabakaayo oo jingad ah ay ku taalo miya maskaxdeena la gelinaa in ciidan ay isku abaabuleen in ciidan ay xoog ku heystaan tabakaayaabu ku taalabe macnaheedu waxa waaye wax alla iyo wixii xaafada looga baahdo meesha laga iibsado waaye midkan waxa rabaa inaan xuso maxkamadda u xuso maxkamadda waxaan ka codsanaa in dhammaan xurriyadoodii la siiyo haddii aan loo haysanin dembi 404 haddaan loo haysanin إن محكمة قيمان أي قصة ميسو لو نحكمه لما مليان أو شين سوى أو دولار سيدة أقصيها بدن إن أي قوانكو قصة سارتو محكمة دونه وامهات سنتاي